kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia qodobada aan soo qaadan doonana waxa ka mid noqon doona dagaalada xuquuqiga waddanka Ethiopia ka socda oo saameyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan deegaanada Tigreega oo laga soo sheegayo dhibaatooyin kala duwan waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa جوهر محمد iyo أبي أحمد maxay ku heshiyeen si loo sii daayo جوهر barnaamijka ayaa diyadana ku maqli doontaan daqiiqadaha soo socda hadii uu guul la saamo waxa kale oo aan soo qaadan doonaa dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gudaha waddanka Ethiopia iyo dalalka kale ee caalamka oo iyaguna dhamaantood isha ku haya xaaladda waddanka Ethiopia muqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga aan ku bilowne waddanka Ethiopia waxa ka dhacay isbeddel aad u weyn ra'iisul wasaare Abiy Ahmed go'aanada dadku kala duwan oo uu qaatay ayaa waxa uu ka dhigay waddankiisi mid isbeddel weyn oo ugu jihay marka la fiiriyo waxa uu ahaa nin ka soo baxay geeska Afrika oo arkayeen reer galbeedku iftiin horle oo soo baxay kadib markii uu talaabooyin kala duwan qaaday xilka waqtigii uu la wareegay 2018kii waana tii keentay in abaalmarinta nabadda adduunka uu ku guuleysto intaa wixii ka dambeeyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed caqabado kala duwan iyo waddankiisii oo xilsada dagaalo kala duwan oo kuway ugu dhimashada badnaa gudaha waddanka Ethiopia ka dhaca muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa qabsaday waana ta keentay xaaladda xilligan taagan waxaa timid isaga iyo reer galbeedkii inay kala dhintaan waa kala xariiq furtaan waxaaba ugu badan ee lagu kala xariiq furtayna waxay ahayd kala aragtid wanaagsan dhinaca siyaasadda jixin jix ma uusan sameynin ee waxa uu isaguna dhinaca bariga ayuu u leexday oo wadamo kale to ayuu xiriir toos ah la sameey inkastoo wadamada Mareykanka iyo reer Yurub ay isku wanaagsanayn haddana Ruushka Shiinaha iyo wadamo kale to ayuu xulufa ka dhigay oo mid walba xilligaasi uu dantiisa gaarka ka arkay waxa kale to oo meesha ku jirtay in uu ninkan yahay nin da'yar si guudna xaaladda waddankiisa iyo xeeladaha kala duwan ee dhinaca ciidamada wax ka yaqiinay oo iyadana mid ka mid ahayd guulihii uu gaaray ahayd marka la fiiriyo wixii ka dhacay waqooyiga waddankiisa intaasii kadib dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka dhacay waxa uu ahaa mid lagu kala aragtid wanaa mar walba laakiin waxa ay dhibaatada iyo culayska ugu badan yimaadeen markii ay TPLF oo da soo jabsatay ayna gudaha u soo gashay deegaanadii amxaarada waliba mararka qaarkood ay ku soo dhawaadeen sida ay wararku sheegayaan magaalada Addisababa ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka Ethiopia laakiin Abi Ahmed oo adeegsanaya qorshayaashiisa iyo taatikadiisa la xiriirta dhinaca ciidamada ayaa waxa uu sameeyay inuu talaabooyin kala duwan oo ka qaaday oo waliba uu furimaha hore isagu tagay taasina keentay guulo kala duwan oo ciidamadiisu ay ila iyo xilligan ku naaloonayaan sidoo kaletana waxa uu ku abaalmariyay raggii ayaantaasi la shaqeeyey darajooyin kala duwan oo uu garbahooda ku taxay maalmihii lasoo dhaafay taasi oo mar kaleeto u noqonaysa dhiirigelin iyo weliba mudnaan ay mar kaleeto dagaalka ku sii wadi karaan waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirtay in TPLF ay iyaduna qabkeedii dib u celisay xilligan aad mooday inay wada hadallo diyaar u yihiin intaasi oo dhan oo la isku daray haddana xaaladda waddankiisa xilligan waji kale ayuu u bedelay waxa uu sii daayay maxaabiistii deegaanada Tigreega ka soo jeeda ay ku jiraan aabayaashii TBN waxa kale oo uu sii daayay maxaabiistii siyaasadda u xirnayd ee dhinaca deegaanada Oromad waxa kale oo uu fasaxay kuwii deegaanka amxaarada oo ka soo jeeday xisbiyada fogfog ee naaybku uu ka buuxsamay Ethiopianimada badanna ay ku jirto ama Ethiopian jacaylku dhammaan madaxdaasi wax ilaa iyo hadda si toos ah u hadlay male marka laga reebo ninka xisbiga bidixda fog ee amxaarada odayga ka oo sheegay inuu isagu jiido hore ee dagaalka iska xaadirin doono deegaankiisina dagaal ku jiro meel uu ku nastana uusan jirin aadna moodo halkaasi inuu dagaalka ka gab TPLF xubnihii ka socday ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jirto waxaa kale oo iyaguna hadlay oo dhinacooda dhinaca oromada waxayna wararku sheegayaan in جوهر محمد iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo loogsoon yahay marar kala duwan in uu diideeyaha lagu sii daayo aqbal dowladnimada Ethiopia iyo xaaladda waddanka iyo sidoo kale to inaad ra'iisul wasaaraha la shaqeyn doonto waxay dad badan isweydiinayaan muxuu hadda ku badashay oo ku doorsaday wararka qaar
waxay sheegayaan in Jawhar Maxamed qoomiyada Oromada iyo Ra'iisul Wasaarabi Ahmed iyo maamulka deegaanka Oromada isku afgarteen hormarinta dhammaan qoomiyada Oromada iyo deegaanadeeda iyo sida ay kaalinta koobaad iyadu uga noqon lahayd waddanka Ethiopia iyo shacuubtiisa Jawhar Maxamedna uu ula shaqeyn lahaa Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed wararkaasi ilaa iyo hadda lama cadeyn laakiin waa warar hordhaca oo ka soo baxaya xaaladaha xilligan ee maxaabiista la sii daayay iyo xasaradaha kala duwan ee waddankaasi Caruurtii gudaha waddanka Ethiopia hadal hayntu waa ay badan tahay inta badanna mashquulku waxa uu xilligan la jira gudiyada heer deegaan ama nidaamka heer federaal ee dhinaca wada tashiga qaranka diyaarinaya iyo kulamo kala duwan oo la filayo inay dhici doonaan dhinaca diblomaasiyadda ayaa loo arkaa Abiy Ahmed inuu ka guuleystay reer galbeedka mar hadii uu tallaabooyinkan kala duwan qaa laakiin caqabada wali taagan ayaa waxa ay tahay dagaalkii ma uusan joogsanin waqooyiga waddanka Ethiopiana waa uu ka sii socda waxay dowladda federaalka Ethiopia duqeymo ka wadaa deegaano kala duwan oo xuduudaha iyo gudaha deegaanada Tigreega dagaalo ayaa ka socda gobolka galbeedka deegaanka Tigreega xuduuda canfarta ayaa ka sii daran amxaarana xuduudeedu ma dhaanto oo iyadana wali dabka colaadu waa uu ka holcaya halkaas iyadoo hawli taagan tahay waxaa lagu eedeynayaa diyaaradaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia iyo kuwa aan duuliyaha lahayn inay dad barakacayaal oo masaakiin oo waqooyiga deegaanada Tigreega ku jiray inay halkaasi ku duqeeyeen dad fara badanna ay halkaasi ku dhinteen dowladda federaalka Ethiopia ilaa iyo hadda kama aysan hadlin laakiin hay'adaha gargaarka ayaa arrimahaasi ku eedeynaya Gataajo Rida Fayenka TBLF waxa uu sheegay in dowladdu waxaaba ay sameynaysaa aan loo dulqaadan karin dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay wadaan sidoo kale Debreson Gawracayo madaxweynaha deegaanka Tigreega oo isaguna ka hadlay sababihii keenay joojinta dagaalka iyo waxaaba ay u joojiyeen ayaa waxa uu sheegay anagu waa dhi sabab ayaanu ku wajahnayn laakiin dagaalka ayaanu joojinay si ay u timaado buu yiri wadahadalo diblomaasiyadana aan wada ugu furo maruu la hadlay Sky News ayuu warkaasi sheegay oo wareysi dheer ka qaaday Debreson Gawracayo madaxweynaha deegaanka Tigreeg xaaladaha kala duwan iyo dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia waxaa si dheer deegaanka Oromada oo iyadana ay jabhada kala duwan ku hardamayaan ayna doonayaan in Abiy Ahmed Culus kala tala saar laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Oromo ay isku tashan doonto uusan jiri doonin mucaarada dambe oo Oromo xilligan ay noqon doonto mid lagu wada midaysan yahay xaaladaha kala duwan iyo tallaabooyinka la qaado ee la xiriira xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo xiisadihii siyaasadeed ee halkaasi ka taagna dagaalada waqooyiga ayaa kuwa wali halkoodii ka sii socda inkastoo ay wajiyo kala duwan leeyihiin madaxweynaha Eritrea oo ka hadlayay arrimaha waddanka Ethiopia waxa uu aad u jeediyay nidaamka federalism-ka qabaliga waddanka Ethiopia oo sheegay ilaa ka laga baxo inaysan Ethiopia horumar gaari doon tan iyo kulantii dambe nabadgelyo.